بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسني ذي لهانتين بضع وضيال كل سر هذا برنامج كني دبك هذا الواي نقطة بكني كوي يجي دونه وركي ودن بيا رمها دورشوي كم لحتني ماذا يدلك الصومالية ما حالة دعي شوي قصداها إلا يها تن تندا لي سقط تجي وعلى لها دورشدا قيبه يسي ودن بيا كصعتها تن أي يذا ندول استاجي دونه وحالنا عيقا فدي الكعسة وأمورها نسوي ديندي الكعسة له أما سنتا قريبا له بل أي نقطة رينو وتي لوغا دورشدي لو درا رساكا لو بلانسانانا الى حالي وحالي مقدشه لغا مسخنين وخبا لك لا سرفني ديلاليد وي فايدي بل هكاي واخ كلام مريه غردو وا ما سنتahay horta حالي waxay ahayd xilligii ugu dambeeyay ololaha musharax kasta awoodiisa iyo kartidiisa iyo wixii dhaqaale u hayo iyo isticmaalay xali lama kala seexanin hoteelada xildhibaanadu ay jiifeen ay isugu tag jireen ee hoyga u aha الله يهين بلي حري كل بمشرحة أي دنيان أيام هل كوجو أي تغيير مالي أما فيلا سومالي هن قطهم الحين فرماج وجو مركب مشرحة أما مشرحين تكل جوابها أي جوان هات وح سؤال شو بدنا حل سويدني وحي هذا العقد المشرحين بالبحنا يو وعميق ولي مبحي هكذا العقد مقيم أنا يا مشرحين تي هل كأي كل سوين هنا وبي حلب أنا وده حين بالي كل بمال مشرحين بالعقل كمان هذيل له درر بس أرجع والله يا الله يا عي هذيل له كل هبل باقي من جه حقيس الله يا عي وحاله لما غلي حسن على خير رأو هو يجي سيسود تجاه أنت تاس أو بقول أو مشرح حس نكيا عبد الرحمن عبد الشكور أو حوي مالك اللي يستأجر يسي للاية الشيخ شريف أو حد يجر يسي كبحان حلب أنا حسن شيخ أو مالك اللي يستأجر لا يردي للاية وحا مركي كاقدرن مادام مشرحين تو اي دقالة انت بدن اللي اسويديني واي دقالان هاوش دور شادة كوحيني وحا انت بدن اللي اسويديني يبا ليلي ومشرح كستقو سوغي بلنك بلاب العاق بحنت صوتو هادو اساقو او بلاب او افرتم او سيحي اللبانكي على اللبان افرتم كنو دور او سيو كو كلا لغاية با انو الى ما افرتم بحيها كنت ما بحن تمام مركز على مقلي مركز باللعبة ما كتير كلنا مش راح كست صدق نسوي مرة قبل لعبنا أفرتني اللي حدا نيو إلى التوات يلقيتي مركز العيا كاشة يلقيبني العيا كاش كها وحيود حيين صدق إلى اللي حدا كون الدولار بالبحني مش راح حين تنو بعنا سي وعوي وكسبنا يا موسو جدنا يا حلبان لسي عود كيس أي أصيام بهي كل بكي مركز هوري من كلا دمبي سيب بدني العتة مركز لجربه ديني يوم مدعونا فرماج ولا واضح بقدم بيالي لكن مش رايحين تكلت العجها عادي هو كاش أي بحني يبلي مركي مش رايحين تكلت صدنا إلى لحدن أي باللابن ديني وصدع مركز ديني سديتن وهكاي يكون باللاب ممكن ديني سديتن كباللاب في الصومال يسوي تكت بلا الصومالي أيضا واحد وكده وين يروح كله وأنا ذم أكون وي أكون كالوود جاية أكون كاس الوود جاية أكون كاس وكتشي ذا من اللي بحيث حد يقوب الناتو قريب الله بحيثه أنت بدنا ويقولي حتى نصبح وقت قادم لعكس حد يأسوب حواين قادم ميس حتى نصبح حلفت كذا أيضا وشك بكتشي ذا تصبح حلفت كذا العطوة هيسن كرتها نيجي حلو بقى عود كن وكسي عطوة كهيسن كرتها ولا سكوا محل لين كانوا لكن يقول لفسك هذا مركي فيريان صدق وصدق يجوي كان واحد دهن العيت أكون هالغشبة حلوان كأن هالسيو أنت كلام أكون هالجوجرت مركا ومدحوين وصابحوا هديه وصابح معنا العيت على سينا هديه وصابح وأنا العيت ويجوني وين هدي حاله هبي نمر العيت هالغيبين أي أكون العيت الغشبة قارمي لا صابح مشرحين أنت لو أقولي أنت لو أقولي هاي و وحنا ولو أقول يا مركر على سيسنا وينهار مرة ثلاثين أنت بدنا ماشي كهريسة سالان هذي هذا بقولي كنت مالي فيلا صومالي سيدو ورياش حوال كقصو المقدشو أي شاعك قادنا ماي سوق ريان بقولي كنت سالان وحلي كنت بالوهر منا بقولك أنا ماشي كجيل وقابه هو نكسن
hadii markaa madaxweynuhu soo baxo boolka wada helaysa hadii soo bixiyo boolkaas waa gubtay waxa kala soo baxday cabsii ah in lacag feega oo suuq madow ah la qaybinayo taayada la iskada cilad badan bay abuurtay waa la kala cabsado oo dadkii cashka bixinayay laftirkooda waxa way dhaawac ku yimaaday oo musha xilmaanadii kala shaki ba yimaaday markaa xalay laba kala seexanin xaalkuna sidaas buu ahaa muxuu hebel bixiyay maxaa la qaybinaya halkeen lacag laga bixinaya hebel wax inta lag buu bixinaya waxa kaaga daranayna konfur galbeed oo xilmaanoodii lagu tuhmay dhanka fila Soomaaliya dhowr jeer ba balan fila Soomaali uga baxday ba leeyahay oo xalay waxa weeye balantii looga baxay raguux ba jiray iyaga laftirkooda way baxnaaqeeno saaka waxa leeyahay xaga fila Soomaali ma yahay kala tag guux u bato in raacan ba macquula ba leeyahay wariyasho xogalkii muqdisho ku sugan waa kaas ma xanaaqeen misal xag balasi ma dhowr jeer ba intii shuu hooyo waxan leeyahay ya inta wax loo balan qaaday ba hadana wixii fili waayay waxa kala waxa daran ba leeyahay qaar kamid wariyasho muqdisho ku sugan oo hawlahan doorashooyinka iyo sida uu xusocdo u dhundireen waxay leeyeen kitaab quraanka gacanta la soo gelinay fila Soomaaliya oo kale wali waxa la wanaagsan qaar kood waxa la yiba la yiri waa inaad naxdinta saxtan leeyahay aaminay subaxina basas baa idinku daldala oo idinku geeyna hoolka maxaa lagu dhaarinayaa doorasho kitaab quraanka de inaadan xaqiimeynin in aadan ka baxayn balanta in waxa weeye lacagtaas aad qaatay aad oofinayso in aadan codka ani mooyeen qof kale aan siinaynin kitaab quraanka gacanta lagu gelinayaa baa leeyahay taa ma gacanta lagu gelin waayo amina qarkadu waliba leeyahay waxa laga hadal baxdan in dhaqaalaha la idin balan qaado oo la idin shukaansado oo la idin xidhuto yaa laga yaabaa wax kale kala raacdaan ama dhaqaalaha la idin badiyo ama in kale la idin ku daro marka xarunta madaxweynaha saxanaysa subaxna basbaga la idin ku daldalay oo waxa la idin geeyay goobta doorashada ay si xogno caasa jiray ee oo wariyaal muqdisho ku sugan ay iyagu laskooda ay la wadaagayeen dadweynaha way aad ba maasan tahay niyuhu waxa la arki jiray in musuqmaasuqa iyo laaluushka lala dagaalamo oo qof kasta oo madaxtinimo rabo uu sheegi jiray inuu waxa ugu horeeya uu la dagaalamayo yahay musuqmaasuq aad iyo aad haddana waxay noqotay wax ruux kasta uu og yahay lacag xitaa la kala qaadanay oo aan qarsoodiba ahayn aad iyo aad xagee loo socdaa horta Soomaaliya hadda xilliga ay maraysay iyo marxaladda ku jirto marka la fiiriyo waxyaabo badan baa hadda suuqa hadda wuxuu socda keenay sababtoo ah xilbanaanada hadda la soo doortay marka la fiiriyo in badan oo kamid ah aqoon karti daacadnimo dadnimo akhlaaq diin lagu soo dooran madax maamul goboleed ayaa go'aaminaya qofka noqonaya iyaguna qofka markaas ay isleeyihiin waxa adiga aad jeceshahay go'aanka iyo qorshahaaga iyo qofka adiga aad rabto u codeyn ayay soo saarayeen karti lagu ma dooranayn akhlaaq lagu ma dooranayn waxa weeye dadnimo lagu ma dooranayn aqoon lagu ma dooranayn waxa weeye daacadnimo iyo wadaninimo lagu ma dooranayn qofka la isleeyo qofkan waxa weeye halka adiga aad u jahayso inuu raaci yaa la dooranay taas markaa waxay keenaysaa in xitaa xilbanaanada aan lagu qiimeyn khudbadii la jeedinayo oo dadana ay arkayeen khudbada iska jeedin baahayda wax ay xilbanaanada ku badan ma dhageysanayna ma joogin ba goobta hadda xilba ay musharaxiintu ka jeedinayeen khudbada ma ima joogin ba ka dararayeen waxa weeye shaqooyinkooda kale ayay iska qabsanayeen anigu walba xulaa doorashada markay tagto ninka ama lacag badanada ama marka si kale lagu dooto ma kala doorane waxa iskaga daalan aan khudba dhageysto khudba lagu qiimeyn mahay marka xilli waxa la maray qofka aan lagu qiimeynan karti aqoon diin akhlaaq daacadnimo iyo dalka waxa uu qaban karo aan lagu qiimeyn laakiin lagu qiimeyn qofkan muxuu dhaqaale haystaa taa marka waxay keentay in xataa xilbanaan badan oo de hore waxa way dad badan oo hore aan siyaasadda ugu jirin oo dhalinyaro ah oo qarkooda laga yeebay iska baahan yihiin inay marti soo galeen marti baarlamaanka ay soo galeen markaan hadda markay arkeen suuqa kale iibsiga ciyaaraha ama marubay islaahay waxa weeye bal hadda xilli laga faayeesan la sababtoo ah dad badan waxa la leeyahay marka aad goobaha siyaasiyiinta ay ku shaacabayaan aad tagto iyo goobaha ku fadhiga dirarka qof walba wuxuu ka hadlayaa baa la yiri hatta kan joogin uu shalaynayaa baa la yiri wuxuu dhiibaa la yiri doorashadii hore ama doorashada haddan joog lahaa intaas oo waxa weeye milyan oo dollar yaan soo xareyn lahaa marka lacag badan baa la qaybinaya dadku kama hadlayaan dadnimo diin akhlaaq dalkan yaa wuxuu qabanaya dalkan yaa maarto hoggaan fiican noqonaya dalkan yaa dhibaatooyinka ka saaraya dalkan yaa waxa weeye dalalka waxa weeye dunida horumar gaarsiinaya lagama hadlayo nin walba wuxuu asagu ka fikiraya calooshiisa iyo maarta wixii uu markaas faa'iido leh unba ka fikiraya xilbanaana badan oo baahan soo galay waxa weeye nafskooda waxay raadinayaan nacfi marka waxay leeyeen hadda maadaama ay tahay xilli doorasho waa xilliyada wax laga faa'iideystay nin walba ka faa'iideystay marka de xilligan hadda la joogana horta musuq markii la dhaho Soomaaliya
waadugna halka halka ku maray waadanka labaad oo waa sayid waxa uu ugu wasay dunida waa musmaasku caadi iska noqday dibka u baan waxa weeyahay hay'adaha dawliga ah ee waxaan ma aratay la dagaalamin lahaa ee zuulin lahaa ee xakamayn lahaa iyo shuruucdi waxa way xadidi lahayd yaan meesha oolin marka taas marka waxay keentay deen walba oo musharaxa kursiga maadaama uu aad u jecel yahay in waxa weeye uu kalsooni bido boqolkiiba boqol kartidiisa aqoontiisa iyo daacnimadiisa uu kirt halkii uu door bidi lahaa wuxuu door bidayaa lacagtaas oo isleeyahay waa waxa kaliya lagu soo raaci karo xilbanadan waxay noqdeen waxa weeye ee kaar la marsaday in badan oo kamid ah waxay ku xirtamayaan ninka dhaqaale fiican siinaya marka taas waxay keentay waxa qof dadkii inay damiirka xataa inuu ka dhinto aad baa maasantahay saaxiibkii kaas dawada yantaas ayaa jecelahay inaan qodan aan aadno muqdisho amaankeeda iyo howlkii doorashada way ku soo magalada muqdisho amniga amankada aad baa loo adkii bandawi booliisku shalay ay sheegeen ee xalay 9kii fiidnimo lagu soo rogay ya dhaqan galay waxa aad loo xadiday dhaqdhaqaaqa dadweynaha magalada meel kasta iyo wada kasta waxa jooga ciidamo kala duwan oo isku dhaf ah oo amanka aad u adkeynaya xitaa garoonka diyaaradaha diyaarad inay ka duusho ama ay soo degto maanta waa la diiday bandawina ilaa bari 6da subaxnimo ayuu soconaya xilligaas idee waxa kor waxa lagu wada in loo kala baxo doorashada madaxweynaha oo madaxweynaha Soomaaliya loo doorto howlkii doorashada hadda waa la joogaa qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa tagay qaybana wali waa dhiman yihiin waa la sugayaa sida uu wax noqdo waxa la leeyahay tartanka aad buu u adag yahay aad buu u xiiso badan yahay rag badan baa wali waxa la leeyahay wareeg saddexaad inuu maartay haway uu jiri doono yaa la amis walada ka qaar kood ay leeyeen xitaa inay maanta soo gaban doorasho laga yaabo maadaama sharaxintu ay badan yihiin tartankuna uu adag yahay in ilaa waxa weeye bari lays la gaaro yaa laga yaabo dadka qaar ay u dhigayaan inkastoo laga yaabo in caawa ay soo gabagabowdo marka xaaladu jawigu waa degan yahay howlka doorashada la soo tagay hadda live bay TV-yada qaar ay u tabinayaan warbaahinta baraha bulshada dadka isticmaala live u tabinayaan dadku aad bay u xiiseynayaan oo yahay waxa la yaan arintan waa maalinkii doorashada Soomaaliya ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee maanta dadka Soomaaliyeedna waxay suugayaan qofka maanta la dooran doono Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof mas'uul ah oo karti leh oo aqoon leh oo maanatay daacada oo dalka diinta dadka waxa weeye u heeliya oo dalka Soomaaliyeed hormariya oo ummada Soomaaliyeed isu keena oo ummad Soomaaliyeed midaysan oo dib heshiisiin ka shaqeeya oo dalka amaan iyo xasilooni ku soo dabaala oo waxa weeye Soomaali ay ku barwaaqoodo oo waxa weeye ay ku baraado Ilaahay oo Soomaaliya maanta u dooran degeeriya xilbanaanada baarlamaanka iyaga wax dooranay labada aqal ee 300 ka badan iyagana hor taariikhda waxa weeye xusi doonta ninkii maanta u heeliya qof ama hoggaan wanaagsan iyo ninkii waxa weeye intuu calooshi la ciyaar noqdo jeebkiisa ka fikira ee waxa weeye hunguri wax ku doota maanta waxa weeye taariikhdan walba ay xusi doonta inkastoo aan la arkayn qof qof u codeynayo oo wuxuu ay taabarkad wax lagu qoriyo sanduuq lagu rido qof ku codeynaya aan la ogaanin haddana nin walba taariikhda xusi doonta waana lagu xisaabtami doonaa nin walba cidda uu doortay qof wanaagsan iyo adeeyta qof xun way aad baa maasantahay ilka cas daawada yaltaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeyno qodobkan intaan ku kulmi doono wararkeena dambe waxaan kaga sii tagaynaa salaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته